السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتي وعنو وناكسن دا وضيال كسو دوادا برامش كالصماليا يسياسة دا انت بدن وحينو ديرد كسارنا حالة دا دلك غارهان حالة دا اسم رواق اهدين عدورشة دا دلك كتاقن وحينو كو ايجي دونا قد بردورا ويوغو رئيسو اسبهيس سياسة دا ومقدش اللوغر دا واقي دونا ساعدا اسو سعدا يدقال عصوب اهدين عدورشة دا او دلك وجهيو أحمد محمد إسلام أحمد مذوبي مركي وقوري سأيو كل واقعي دا وضيال هذا الوئيك إن ويسكفوغين يو إن وحريرة أوللي يهي الدولة دا كينيا قور قور دك دك أيو مقدشة وقدقاي عصاة تيدور بذيبا عنان أي كلادول دعين حبنا كترسن بيش عالمك سيدو كلانا وحان إيجي دونا واربحين كالي أولي حريرتا مالنكي لبات صماليا سي عجيبا أي وقا هذا شي حالة دا بدا يدو محكمة دا اي سي جي غرصور ياشي دا اي سي لياب لي او غهر لين كين يا ايقيل كاي او سميستي ان كيس كبادا اي ساقهر تو قدو بادا عاد داوتين او فافاسان ايينو مركان او قد قلينا مركي او غور يسيو عاد نصوب وقتا دي اي تهي وعان كاعد سانينا سبسكرايب انو سار غنباليل كفرو لايك شير يقيب تو كومنت تيجي ان فكر كاقاد ينو غور يبتانها نغي اللابين مروال بانو حنكوسو قد بين دونا حوك حقيق قوصة ليسان او مروال با اي نوكو قادا ديجي انو حالة دا دالكا او ان كايغا كين اي نو قن تهوسي اي داعدو ينك الرسميق اه اي اد او باهان تهي ان حوك ديرا دا اد كهشوم اي نو كو رايني وحا صوب بحيسا ان دالكا او غاليو حالة دورشو او وجه عصب اه حلي مدحوينها مدحليد كيسو دمادي محمد عبدالله فرماجو ولي اوسانكو قنعين قود اهان بساميلي دا سياسة ديد اي دالكا ان دالكا لقليو حالة دورشا او وذر اوغلا وحا ساعدي يقودن بي مقالة دا مقدشو كدعي كلومادي اوغو عصعصلا تان اي مركي اي مقدشو سو غارين احمد مذوبي يسعيد داني او سياسة دودو اي غار تهي اسلامر كانا آن باكو قنعسنين حالة دا سياسة ديد اي دالكا يفرماجو سيدا او هقامين يو ساعدي اللي سو دافي وحا كدعي حرادة حالاني حين دابكا اي كسوغن يهين مسوليين تماملا دا جبلان اي بدلان كلمو آدي آد وقتي أقاتي كلمدان وحاكا سو مغضي شيخ شريف شيخ أحمد أحمد مذوبي يو وليبا سعيد عبد الله الدني يدو لوغا أرين سدي حيليغان يسبهيسي سياسة ديد سيدا لوغا سميسان كرو قودا هان بعاسمة دا ومدى الصماليات إسلامر كان إسبهيسي غاس وصود دجين يوم إن قبي هان بلاسو أفجرو هر دنكا مدحوين فرماجو مركالي اوغو جيرو ان تلاد اوكو قوليستو دالكان اي كدعضو دورشو إساق الرالي اوكا يهي اونكو صوبيحي كرو ورسو بحي وحي شيغيان ان دين عيدان اي او بالامين كلمكالي او حساسيا واي اوغو دواقيان ان اي اوكو ميدوبيان ار امبا إسبهيسي غارة واي ديردكو ساريان ان دالكا اوكا دعو isbeddel loo baahan yahay ka oo lagama maarmaan u ah shacabka Soomaaliyeed in xilligan ay wajahaan sidoo kale waxa la faahfaahsan yahay Axmed Madobe iyo Saciid Dani inay si weyn u daneeyaan in ay la xididaan siyaasad ahaan golaha midowga musharaxiinta maadaama musharaxiinta madaxweynaha culays xoogan ay ku hayaan madaxweynaha mudaxleedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in ay suuragal tahay in kulamo ballaaran ay dhacaan maalmahan soo aadan kuwa oo diirada lagu saarayo sidii gabi ahaanba loo xaqiijin lahaa in dawladda federaalka Soomaaliya waqtigeeda dhamaaday laga aboodroonaaday Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland ee dagaalka uu kala dhaxeeyo Farmaajo ayaa markii ugu horeysay soo saaray qoraal u eeg in uu iska fogeynayo in wax xiriir uu la leeyahay dawladda Kenya oo si weyn loogu xanto madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland Ahmed Madobe markii ugu horeysay wuxuu ka hadlay dacwada kiiska badda ee shalay ka furmay maxkamadda ICJ ee magaalada Hague Ahmed Madobe ayaa sheegay in xukuumadda iyo shacabka Jubaland ay garab taagan yihiin sidoo kale rajo weyn ka qabaan in ay guuleysato dooda dalkeena ee aan ku soo ceshaneyno badeena ay muranka gelisay Kenya warka ka soo baxay madaxtooyada Jubaland ayaa daawadayaal waxa lagu yiri waxaan garab taaganahay qareenada iyo xubnaha kale ee maalintii labaad taagan dooda dacwada badda ee inagala dhaxeysa Kenya ee taala xarunta maxkamadda cadaaladda adduunka ayuu yiri waxa uu intaas ku daray waxaan ummada Soomaaliyeed ugu baaqayaa in si wada jir ah loogu midoobo difaaca badeena taasi oo mas'uuliyadda saaran ay tahay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waana guuleysanayna insha Allah
waxaana ugu dambeyn madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu baaqay inay u midoobaan sidii ay u difaaci lahaayeen badooda iyagoo wada jira sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Soomaaliya maalinkii labaad ayay mas-uuliyiinteeda waxa ay qeexeen in baddeena Soomaaliya Kenya muran ay gelisay, islamarkaana ay hayso caddeymo dheeraada oo la xiriira in dhulkan uu yahay dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed oo marnaba aan la qaadan karin. Xogaha soo baxaya waxay muujinayaan in ay muuqato in dowladda federaalka Soomaaliya ay si hor dhacaba guusha u sii xaqiijin karto. Qareenada haddii aynu eegno maxkamadda ICJ waxa ay shaaca ka qaadeen in Soomaaliya caddeymo dheeraada ay soo bandhigtay, jadwalkana ay aqbashay oo maxkamadda ay soo ajiibtay, laakiin Kenya ay isku dayday inay ka warwareegto taasi oo sharciga maxkamadda si weyn uga soo horjeeda. Waxaa sidoo kale qareenada oo hordhaca shirka qaatay ay shaaca ka qaadeen in Soomaaliya ay weli hayso caddeymo dheeraada oo ay maxkamadda ku qancin karto, halka Kenya ay keeni weysay caddeymo dheeraada oo lagu kalsoonaan karo, islamarkaana badda ay sheeganayso iyadu in ay leedahay. Xaaladda ayaa ku xumaatay dowladda Kenya iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ee bilaaban lahayd maxkamadda ku dhawaaqday in gebi ahaanba maxkamadda aysan ka qaybgeli doonin. Dhinaca kale, warar soo baxaya waxay muujinayaan in dowladda Kenya ay doonayso in jumciyadda qurumaha ka dhexaysa ay u gudbiso warbixin la xiriirta in Soomaaliya ay u awood sheeganayso Kenya, islamarkaana maxkamadda ICJ aysan ku qanacsaneen in ay tahay meel cadaalad ay taalo dowladda Kenya. Waxaa si xaaladda ay u muuqataa in madaxweyne Uhuru Kenyatta weli uu jahwareer ka haysto xagga sidii uu maareyn lahaa xaaladda badda oo ah mid shacabweynaha Kenya intooda badan aysanba si weyn u hadalhaynin marka laga reebo kuwa yar oo baraha bulshada si weyn arrintan ugu faaqidaya. Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee taageerada weyn u haya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho isagoo dhoolatus sameeyey hase ahaatee durbadiiba. Waxaa culaysyo iyo canaan uu kala kulmay qaar badan oo ka mid a mas-uuliyiinta beesha caalamka kuwooda ugu awoodda badan. Daawadayaal, Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku sugnaayeen magaalada Ankara ee dalka Turkiga, iyadoo ay soo baxayso in labadan madaxweyne aysan ku qanacsaneen shir beesha caalamka ay dhexdhexaadinayso in ay ka qayb galaan, iyagoo ku taageeraya qorshahaasi madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Qorqor markii uu soo gaaray Muqdisho soo dhoweyn kadib waxa uu la kulmay xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Iswaan iyo safiirka Mareykanka Donald Yamamoto. Labaduba siyaabo kala duwan ayuu la kulmay Qorqor, waxaana uu kala hadlay xaaladda dalka iyo sida ay u socoto, iyadoo lagu warramayo in Qorqor ay dhagaha uga qeyliyeen mas-uuliyiintan ayna u sheegeen in Axmed Madoobe iyo Saciid Dani Muqdisho la keenay ballanqaadka beesha caalamka iyo damaanadooda ay ku yimaadeen. Haddana dhinaca kale ay iyagu ka soo wareegsadeen oo ay leeyihiin, kama qaybgelayno shir ay beesha caalamka qabanqaabinayso, laakiin waxaan dooneynaa in shir Soomaali ay leedahay annaga aan garwadeen ka noqono, ama maamul goboleed kale oo Soomaaliyeed uu garwadeen ka noqdo, ama dowladda dhexe ay garwadeen ka wada noqoto in lagu wada hadli karo. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Galmudug waxaa lagu yiri madaxweynaha Galmudug iyo ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay James Iswaan ayaa ka wada hadlay dadaalada beesha caalamka ay ugu jirto qabsoomidda shir lagu dhammaystirayo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka Muqdisho ka dhacay iyo shirarkii gudiyada farsamo ay ku yeesheen magaalada Baydhabo. Madaxtooyada ayaa sidoo kale waxay tiri madaxweynaha Galmudug iyo danjiraha Mareykanka Yamamoto waxay ka wada hadleen dadaalada beesha caalamka ay ugu jirto qabsoomidda shir lagu dhammaystirayo arrimaha doorashooyinka, iyadoo caqabado badan ay ku hareereysan yihiin qabsoomidda shir loo dhan yahay oo xilligan ka qabsooma gudaha dalka, maxaa yeelay Farmaajo in uu soo laabto ayay diidan yihiin guud ahaanba dhinacyada isbeddel doonka oo u muuqda inaysan ku qanacsaneen in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligan lagu halayn karo guud ahaanba in uu dalka sii hogaamiyo. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa wiil la dhashay madaxweynihii hore ee dalka
oo qarax miino lala eegtay isla markaana wararkii ugu dambeeyay aan helayno waxay xaqiijinayaan xaaladda rasmiga ah ee ka dhalatay qaraxaasi oo uu ka badbaaday wiil dhashay madaxweynihii hore ee dalkeena. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in saakay aroortii hore qarax nooca miinada dhulka lagu aasaa oo Soomaalida ay u taqaano soo boodada uu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ay ka soo baxayaan faahfaahino isburinaya. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha Gaalkacyo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala eegtay mas-uul ka tirsan CID-da Puntland ama laanta dambi baarista Puntland, islamarkaana la dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed Allaah uu naxariiste, waxaana lagu magacaabaa ninka qaraxa lala eegtay Warsame Yuusuf Axmed Yey. Wararka ayaa intaasi ku diraya in Warsame Yey qaraxa lala beegsaday uu ka badbaaday, hase ahaatee dad kale oo halkaas ku sugnaa waxyeelo ay ka soo gaartay. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa Warsame gaarigiisa in burbur xoogan uu soo gaaray, iyadoo si dirqiya uga badbaaday qaraxaasi. Al-Shabaab ayaa si joogta u sheegta weerarada ka dhaca qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, iyadoona ay muuqato in Al-Shabaab ay weli ku dhiirinayaan horumarinta weerarada ay ka fulinayaan deegaanada maamulka Puntland uu ka arimiyo. Barnaamijkeena Soomaaliya ee siyaasadda ayaa intaasi nooga idil.